Salaamu Allahi alaykum wa rahmatu wa barakatuhu kulanti wanaagsan meel walba aad joogtaan iyo si kastaan dola socotaan ku soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan uga hadli doona xaaladihii ugu dambeeyay waddanka Ethiopia gaar ahaan arrimaha doorashooyinka waddankaasi oo hadda ay soo baxday natiijadii xurdhac ahayd amaba natiijooyinka doorashooyinka dhawaan ka dhacay waddanka Ethiopia halkan ayaan idin ku soo gudbin doonaa sida loo kala helay kuraasta iyo ra'iisul wasaare Abi Ahmed guulaha uu gaaray iyo waliba in laga guuleystay iyo cidda isaga soo raacda iyo si guud xaaladaha Ethiopia gudiga doorashooyinka waddanka Ethiopia oo iyaguna ka hadlay arrimahan ra'iisul wasaare Abi Ahmed ayaa laftiisu ka hadlay arrimahaasi ayaan halkan ku soo qaadi doonaa dhamaantii waxaan idin leenahay daawadayaal subscribe saara channelka siina share garay asxaabtiina la wadaaga si asxaabta kale to iyaguna u helan hadii aad talo noo haysana xagga hoose ee committee-ga noogu reeb wixii fariina waan qaadan doonaa insha Allahu ta'ala bi idin xisbiga barwaaqo ayaa si guud marka la fiiriyo doorashooyinka ugu guuleystay goobihii doorashadu ay ka dhacday waddanka Ethiopia xildhibaanada federaalka sida ay gudiga doorashooyinka waddanka Ethiopia ay shaaciyeen xisbiga barwaaqo filasho weyn ayay ahayd markii horeba in uu isagu kuraasta ugu badan heli doono laakiin kuraasta uu hadda helay marka la fiiriyo ayaa waxaad moodaa in ay noqonayso mid aan la filaynin waxaana tan iyo shalayti iyo la sheegayay in xisbiga barwaaqo kuraastii la filayay uusan marnaba heli doonin balse hadda ta soo baxday waa ay ka bedelan tahay midaasiyada oo xisbiga barwaaqo kuraas aad u badan ayuu helay hadaba deegaanada ugu muhiimsan sida loo kala helay ayaan marka hore bal idin soo gudbin doona laakiin intaanan idin soo gudbinin waxaan jecelahay bal inaan aado ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abi Ahmed Cali oo doorashadan ka hadlay waxaa jira arrimo badan oo doorashadan ka dhigaya mid taariikhi ah oo ka duwan kuwii hore sidaasi waxa yiri ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abi Ahmed Cali waxa uu sheegay in ay arrintani muujinayso xaaladii waddanku ku jiray iyo waliba doorashada la galay labadaba hal adeega waddanka Ethiopia iyo sidoo kale to sida ay ugu diyaarsan yihiin in doorasho ay ka dhacdo waddanka guud ahaan marka la fiiriyo xaaladaha jira waa sida uu ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia sheegay Abi Ahmed Cali ayaa waxa uu sidoo kale to sheegay in xisbigiisa barwaaqo uu ku dadaalay inay dhacdo doorasho lagu wada kalsoon yahay oo dhammaan waddanka oo dhan ka qabsoonta laakiin ay jireen cilado kooban oo dhacay meelaha qaar kood kuwaasna ay ka cudur daaranayaan sababteedana waxa uu sheegay in iyagu iska lahayn markii si loo fiiriyo guud ahaan arrimahaasi ra'iisul wasaaraha waxa uu kala toho oo ka hadlay in dhammaan xisbiyada kala duwan ee waddanka Ethiopia ay kala qayb gali doonaan dawladda la soo dhisi doono sida uu sheegay waxa uuna sheegay inuu dawlad wadaaga uu ra'iisul wasaaruhu dhisi doono in badan waxa wax la iska weydiinayaa dawladda wadaaga ra'iisul wasaaruhu sheegay macnaheedu waxa kaliya ay tahay in sidii EPRDF ba iyadoo xisbi ah haddana laga soo magacaabi jiray xisbiyada kale ee qaar ka mid ah xubnaha waxa kaleeto oo aad la wada socotaan dunida inay iska caadi tahay markii waddanka Mareykanka oo kale la fiiriyo mas'uul ka socda xisbiga dimuqraadiga ayaa waxaa laga yaabaa intuu ku guuleysto doorashada madaxweynenimada in wasiir Republican uu soo baxo shaqadiisana lagula xisaabtamo waa sida caadada ah ee dunidaba ka jirta marka Abi Ahmed dowladda uu dhisi doono waxay noqon doontaa sida uu sheegay dowlad wada wadaaga aan ku bilaabe inta aanan soo qabanin xubnaha sida loo kala helay haweenayda hogaamisa doorashooyinka ama gudiga doorashooyinka ee waddanka Ethiopia oo iyaduna ka hadashay arrimahan doorashooyinka ayaa waxa ay sheegtay in ay muujinayso doorashada ka dhacday waddankeeda ee dadaalkii la bixiyay iyo waliba sida ra'iisul wasaaruhu uu dadaalka arrimahan ugu bixiyay munaasabada lagu shaacinayo natiijada guud ee doorashada dhawaan ka qabsoontay waddanka Ethiopia ayaa oo markaasii socotay kulankan waxay kulki hadlaysay ama ay hadalka ka sheegtay haweenaydani ay sheegtay in dadaal badan oo kala duwan la bixiyay taasina ay muujinayso in ay waddanka Ethiopia doorasho ka qabsoonto in macnaheedu ay tahay in arrimo kulki si guud loo fiiriyo ay ka turjumaysay hoggaaminta iyo waliba qaybaha kala duwan ee bulshada iyo waliba sida Ethiopia
isku duuban ay arintan uga shaqaysay ayay sheegtay haweeneydan. Waxa kale oo ay sheegtay in ay iyagu intii ay dadaali kareen waqti bixiyeen ayna ka qayb qaateen arrimahan. Waxa ka qayb galay kulankan lagu shaacinay natiijada doorashada waddanka Ethiopia dhammaan madaxda xisbiyada waddanka Ethiopia oo kuwa Soomaaliduna ay ka mid ahaayeen kulankaasna qayb ka ahaa intii uu kulanku socdayna goobta. Mas'uuliyiin kala duwan ayaa halkaasi ka hadashay ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abi Ahmed Alina waxaaba kala duwan ayuu sheegay xaaladda waddanka ayuu ka hadlay. Waxa kale oo ra'iisul wasaaruhu soo hadal qaaday arrinta biyo xireenka wabiga Nile oo uu sheegay in uu wadamada Masar iyo Suudaan u xaqiijinayo 100% dadkooda inayna saameyn ku yeelin doonin buuxinta biyo xireenka wabiga Nile wajigiisa labaad oo hadda la buuxinayo. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in wararka been abuurka iyo ku tirikuteentu ay badatay tan iyo intii la bilaabay buuxinta biyo xireenka wabiga Nile. Waxa uuna sheegay in arrimahaasi dhammaantood marka la fiiriyo ay yihiin kuwo dhib uun lagu gelinayo dadka shacabka. Waxa uu sheegay wadamadan dadka ku nool ee shacabka waa Suudaan iyo Masar ah in ay u xaqiijinayaan inayna dhibaato ka soo gaari doonin biyo xireenka wabiga Nile diyaar uusan u ahayn inay dhibaato soo gaarto. Haddaba haddii aan aadno dhinaca kuraasta iyo ilaa iyo hadda natiijooyinka la shaaciyay sida loo kala helay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Ethiopia xisbiga PPA ama barwaaqo oo loo yaqaano xisbiga PP waxa uu helay 22 kursi ayuu ka helay xisbiga barwaaqo ama prosperity party xisbiga la yiraahdo. Waxa kale oo ka soo baxday xubin madax banaan oo iyaduna halkaasii ka tartantay ayaa ka soo baxday deegaanka canfarta oo kale. Marka aan fiirno markii horeba kuraasiisu ma aysan badanayn oo deegaanadayna kuraastoodu badanayn, xisbiga barwaaqo waxa uu ka helay ilaa iyo 6 kursi sida ay wararku sheegayaan. Deegaanka amxaarada xisbiga barwaaqo waxa uu ka helay 114 kursi, xisbiga EPEN oo ka mid ah xisbiyada deegaanka amxaarada laga leeyahay 5 kursi ayuu halkaasii ka helay. Bishaangul xisbiga barwaaqo waxa uu ka helay 3 kursi, halka uu diri dhaba xisbiga barwaaqo ka helay 1 kursi. Gambeella xisbiga barwaaqo waxa uu ka helay 3 kursi, Oromiya waxa uu ka helay xisbiga barwaaqo 167 kursi. 3 musharax oo madax banaan ayaa iyaguna halkaasii ka soo baxay oo si iskooda u istaagtay. Deegaanada Sidaamo oo iyagu dhawaan ka qaatay goboladii ay ku jiri jireen madax banaani noqdayna dowlad deegaan ka mid ah dowlad deegaanada waddanka Ethiopia ayaa waxa xisbiga barwaaqo ka helay 19 kursi. Waxa loo oran karaa madax banaanidii uu Abi Ahmed u ogolaaday way u abaal gudeen ayaa la dhihi karaa marka la fiiriyo xubnahaasi kala duwanaa iyo kuraasta 19 ee ka heleen. Deegaanada Dhabuubka xisbiga barwaaqo 75 kursi ayuu ka helay. Azema oo xisbi la aaminsan yahay in uu bahwadaag leeyahay ra'iisul wasaare Abi Ahmed oo deegaanka amxaarada laga leeyahay waxa uu ka helay 4 kursi, halka uu xisbiga lagu magacaabo Gedeo uu isaguna helay 2 kursi. Waxaa jira in arrimahani ama marka la fiiriyo natiijooyinkani ay yihiin kuwa gaar ah, weliba sidoo kaleeto ay yihiin kuwa kuraasta baarlamaanka federaalka kaliya, waxaana jira natiijooyin kaleeto iyo goobo aan ilaa iyo hadda si rasmi ah loo shaacin. Dhammaan marka la fiiriyo waxaad moodaa in ra'iisul wasaare Abi Ahmed uu guul aad u weyn gaaray gudahan arrimaha doorashooyinka waddanka Ethiopiana uu guushii uu ku waday uu ka soo hoyay. Waxa uuna ra'iisul wasaaraha kadib golaha marka uu isu yimaado ay noqon doonaan inay doontaan ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia cusub oo la filayo in uu noqon doono Abi Ahmed Cali maadaama aqlabiyadda inta leeg xisbigiisu helay, markalena uu tartamayo ayna yaraan doonto cid saameyn weyn sidaas u siile oo kula tartanta kursigaasi marka la fiiriyo guud ahaan xaaladda waddanka Ethiopia. Intaas ayaan ku soo afmeerayaa barnaamijkaasi aan uga hadlaynay shaacinta natiijooyinka doorashooyinka ee waddanka Ethiopia ee baarlamaaniga.